بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدومك يا حلبان هذا اللي بدأ أقل برلمانك فدرالك الصومالية حبناها قدقة دورة شدة مدحوينها الجمهورية فدرالك الصومالية وكيل هذا باش عالمك هدية جوغان مرتي شرفتك له رمان شعبك الصوماليات وحنكو سلامة يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحنسلاي هاي خطبة دي عن ربعنا أخريه وها هرنا عادي شيعي بروفيسور عبد إسماعيل وآه أرنت إيكان تي ماشان مركا وحرجينا يا إنا ندعو هرأوسي قالوا هذا الكيجي مدرية الإمر موين وحنسيب وناك يفرح ديا إنا هري ما ده كالفرديك هل يبان هذا لبلا أقل برلمانك فدرالك الصومالية أنيقو مشرح حلك ملحوينها الجمهورية فدرالك الصومالية لبدا كوني تضبيه طبعا سيان أصوه بانديقو أركتدا إيو هكسيقا هقامينا إياه مشرح نمدي إذا يو إنان كعود صدو حل يبان هذا عودكو ذا كالسوني ذا إنتا أنا نقود بين وحان جعلان لهاي سيان اوغرانو فرق اودحايا مدحوينيه مدحوينها دولدي كعانكا يو مدحوينها فدرالك الصوماليا اما مدحوينها فدرالك الصوماليا يو مدحوينها دولد كينيا انان وحير كتل مامو حلكا مدحوينها مدحوينها وهقاميها جمهورية فدرالك الصوماليا واستانتا من نمدا صوماليات إلاليها إيه هرمريها قلبك دستورك إيه شرعك دالك إيه تليها قود إذا ماذا قلبك سيدا تاسمع نهي دووحو يهي إن حيلك مدحوينو هو يهي مقع من نماذا إيه كرامة ومدى صوماليات يهينا حيل مواطنين صوماليات ودليهين سياس أويد مدحوينها وهقاميها لغربو إنو حقيجيو دفاعو حفيدو جريتانكا شقاينتا هرمارينتا إيو حسيلوني دا قرنكا صوماليات صوماليا وادل ديبلو ديسايو تيرر كيسا كلا أح دستور هيكل دولدات إيو مامل ددوينة إيوارا هل كودكا مدا مشارحني مدا إذا وحاوهي بسمها قرن صوماليات شرعي هجامين ايو وحنو ملاينا يا رنتاسو وحاوي ان ضد بدن اللقايا بين سويديان سيدا شرعي هجامين ايا دولد شرعي وصر ريا اي امد صوماليات كوهي شيسي ودستورك او سلقي سويا هاي شرعات اسلام وحاجر مرتي اورانا ايسا دستوركو وحالوغو تلقى لقف iyo dad diin iyo damir leh waayo sharcigu waa haashi wax lagu qoray hadii aysan jirin dad damir leh oo diin leh fulintiisu waxaan u maleynayaa waxay noqon doontaa waxa ma ka socon dastuurka aan ka hadlayo waa halkaas uu ku yaala waxaan u maleynayaa gudoomiyihi ka soo shaqeeyay muddo dheer oo adigu 6 sano iyo ama 10 sanaba ku sii dhaw maanta waxa weeye gudoomiyaha golaha shacabiga hadalka wax dastuurkaas wax walba waxa weeye waa ku qoran yihiin waxaan u maleynayaa musharaxiin badan baa ka hadashay caafimaadka wax laga qabanayo nabadgelyada wax laga qabanayo waxbarashada wax laga qabanayo wax walba waa laga qabanayaa wax walba halkaas ku yaalin waxyaabaha ugu yar oo ku yaala waxa kamida waxa weeye shaqaalaha dawladda يا ciidamada dawladda waa inay dhaxdhaxaad ka noqdaan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda qofka mas'uulka oo akhriyana waa inuu ku amal falaa markaas arintaas marka waa inta kalena wax weeye wax walba waa ku cad yihiin waana ku qoran yihiin wuxuu u baahan yahay wax weey yaa fulinay yaa sa mas'uulka sidii aan hore u soo sheegay waa madaxweynaha laga rabaa inuu yahay qofka ilaalinaya marka uu horeysaba ما دام أنو يستعجي هجامين تدستورك
si sharciga waafaqsan shariicada Islaamka. Khudbadeedu inta badan waxay ku dul wareegaysaa dhismaha qaran Soomaaliyeed oo haysta kalsoonida shacabiga Soomaaliyeed sida ku qoran dastuurka laftigiisa sheegayo. دستور كلفتي جيسا وحوليه دستوركو و هجاميها راليغا هذا وحن ربينا إلى هذا دستوركو أيا شيغا إيا الدستوركو هجامينا أيو حكومة أيو هال أبوركا يقو آمدا سياسيات أي دولة دا أوردن حكومة دا ما هجامي يقف مدحوينها وحوو هالا دستوركا أيو مصلحة دا قود أي دالك هدي مركا وحوي اللوايو عد دستورك او هذا شوايو وحاشي لدياري اي كوبا حدي ويران لعق ملايين دولار سنوي فربضن هدي اللواي عد فلسا وحان سلايا وحوي قران نمانا مجيري كريش سو مركاس لباتوين كما انت موغدا وحكادا شان كو حد قدوبكا دستوركا شرعيقا اي ماملوكا واناكسن مودان ايال اي مروي هدان سكوبان إذا كانوا ورموا تاريخ نولد كيجا. أما أنت أنا قارن هالك هذا. وحن ما هدو علنا يا شن إلا واتن حل دبان وإيسو شرحي حل كاس. وحن سربا إن عن سوى الجرة هل كان إذا كانوا عتصدو عتكينا كل سوني ذا كمواد إن هانا. وحن دور بدي إن عن برلمان كهرتيسا إذا كانوا عتصدو أنت عن بيل بيل مامل قبلات يقفف إذا كان عطسان لهاي، أنا أقول بيل أما مامول قبلات شيعنا يه، وهي قيمة أو أرين تاسكو سافسن، أدين كان يدين دافعي، هدي أنا هلو كل سوريين، وحن بلال قاعدة يا، إن أنا كشقة يو مصلحة ده يو ودي جرك أمد الصوماليات، وحن بلال قاعدة يا إن أنا هلبان كستا، قان كسيو، وحكا قبشة ده بولشة ده، باهي ده بولشة ده يو ديجان كا ووكيل كيهي. قارهان وحن بلن قاده يا إن قدون كبرلمانك قدون كلابد أقل البرلمانك كوه جاميو كتاجيرو كلنا شقيو هجاجنتا حل قدشة سمعدة يدريال كحبناها برلمانك سوماليين شاذرتيد وحن بلن قاده وحن بلن قاد كيجا وحن كلو بلن قاده يا إن قلها وزير هذا جرسوركا يمامل قبليده وتل مامو إنه هو أديجان مواطنين الصومالية سنان يو عدالة كجرتو سببته يقول دلسي إن أنا سوشر روحيل كما دحوينها ما هن إن أنا لعقها يستو إن وضطو أما إن أنا أما إن أنا جعلها حكم الوحي تهي إن إيه موقتي إن بده يد اسمها قرق الصومالية سو سعود اللي هي تونسنو لقب الله ولا بده يكون oo qarka u saaran yahay guldarro ayna muuqato in jiritaanka Soomaaliya halis ku jirto sababo isbiirsaday awgeed siyaas awgeed waxaan goostay inaan dareenkayga la wadaago shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada baarlamaanka horseedna ka noqdo isbeddelka loo baahan yahay waxaan Ilaahay ka baryayaa in baarlamaanka federaalka cusub noqdo mid qaranka Soomaaliyeed ka samata bixiya khatarta kuna hoggaamiya jidka midnimada madaxbannaanida nabadda maamul wadaaga dhabta ah iyo horumar waa dulmi dhaqanka caadada laga dhigtay oo ah dood cadaalada dadka maqashi sharcigana dumi dowladdu waa sharci هدوسن شرع جرين دولة نمد مجريسو كوحد كتمشادة دستورك إيو شرعيغا أو سالك كو هايسا دباعات كاليجي تلسنمو بوبك إيو مسماسوغا هانتيدا قارنك كوحد قدوبك حقوق دا موادنك مامو الحمادة باسن إيحدا إيو لحساب تلاانتا إيو تحقلين لاانتا رأيغا إيو عباشادة دادوين دادوينها وحي آد أفوغيين رجح مده شعبك الصومالي كقبو دولد نمده تاس وحي هرسيد انو غنيسا دل آن اسو تلين اي لو تليو اما دل اي كتليان كوحود دان استيالة او مافيا
doorashooyinkii hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka waxay muujiyeen rajo. waxaan rajaynayaa in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xoojiso rajadaas cusub ee soo bidhaantay. guuldarrada geeddi-socodka waxaa loo aaneynayaa in Soomaaliya ka soo bixi waayey hoggaamiye daacad u ah danta dalka iyo dadka iyo diinta, kana samata bixiya burburka ragaadiyey. waxaa la aaminay in Soomaaliya aysan ka bixi karin muddo dheer dhibaatada ay ku jirto, sababtoo ah in Soomaalidu qarannimada ka jeceshahay qabiil iyo musuqmaasuq. waxaa la xoogaystay aragtida ah in Soomaaliya tahay dal hoggaamiye kasta ka danaysto, maadaama la ysku qanciyey inay adag tahay in wax laga qabto ama wax laga beddelo xaaladdiisa. waxaan rajaynayaa in la soo gaaray waqtigii wakiilada shacabka Soomaaliyeed ay beenin lahaayeen aragtidaas dhiillada leh, isla markaana codka xildhibaanka aan lagu kasban karin ama lagu bedeli karin ama lagu heli karin arrimaha soo socda. ballanqaad ka soo horjeeda dhaarta xildhibaanka u mareen gudashada xilkooda oo ku jirto danta dalka iyo dadka. cod iibsi xil iyo awood la iibsaday waa xil qof leeyahay ee ma ahan xil dowladeed, waana sababta Soomaaliya ay u tahay saaqid ama faashil wax la yidhaahdo. shacabka Soomaaliyeed wuxuu muujiyey sida uu uga xun yahay ugana cabanayo musumaasuqa iyo iibsiga codka xildhibaanka baarlamaanka oo loo arkay musiibo. tixgelinta danaha iyo hadidaadda dal shisheeye, ololaha dowladaha ajnabiga ah ugu jiraan doorashada musharax ay wataan waa faragelin qaawan oo lagu inkirayo qarannimada iyo aayaha shacabka Soomaaliyeed. mudanayaal iyo mar weyn, intaas kadib waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto taariikh nololeedkeeda. waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1948-dii. aabbahay wuxuu ahaa askari, hooyadayna guri joogto, labadu waa dhinteen, Allah u naxariisto. waxaan ahay arday ku dadaala waxbarashada. waxaan ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo xisaabaadka, oo aan ku qaatay shahaadooyin kala duwan. shahaadooyinkaas oo ah dugsiga Talyaaniga oo xisaabaadka ahay, iyo shahaadooyin kale oo xisaabaad oo dalka Mareykanka aan ka qaatay, jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan ka qaatay Lauro Di Dottore, wax la yidhaahdo lagu magacaabo, ee jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga bixiyey, shahaado MA oo aan ka qaatay Machadka Daraasaadka Cilmiga Bulshada ee dalka Holland, iyo shahaadada Machadka Sanduuqa Lacagta ee magaalada Washington, iyo shahaadooyin kale. anigoo dugsiga hoose dhigta ayaa la ii doortay inaan noqdo xogeye goob doorasho. xilalka aan soo kala qabtay dalka waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda maamulka lacagta iyo maaliyadda wakaaladda biyaha Xamar, wakaaladda horumarinta biyaha, ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee xagga maaliyadda, ku-xigeenka maamulka gobollada Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer, agaasimaha qorsheynta waaxda qorsheynta iyo horumarinta miyiga ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta miyiga, xiriiriyaha mashruuca daraasadaha shaqaalaha dowladda ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo USAID oo aan ku faraxsanahay madax uu igu ahay guddoomiyaha golaha shacabiga, la taliyaha wasiirka maaliyadda xagga barnaamijka dhaqaalaha iyo hay-adda lacagta iyo bangiga adduunka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda beeraha, ku qaybsanaha hay-adaha dhaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya. waxaan ka mid ahay ardayda ka abaabushay magaaladan Muqdisho waxbarasho lacag la'aana. waxaan guddoomiye ka ahay ardaydii shaqaalaha ee loo xilsaaray inay dejiyaan dadkii abaaraha ee sablaale. waxaan ka mid ahay taageerayaasha bilaabay geeddi-socodka nabadda iyo dib-u-dhiska qaranka Soomaaliyeed. 10 sano lasoo dhaafay waxaan ku dadaalay inaan ka qayb qaato dib-u-dhiska qaranka Soomaaliyeed. waxaanan ka hadlay ama ka qoray meelo badan maqaalo baahida loo qabo in la soo gunaanado dib-u-heshiisiinta Soomaaliyeed, baahida loo qabo dhaqdhaqaaq shacbi oo ku midaysan qaran Soomaaliyeed, wax ka qabashada dhibaatada musuqmaasuqa iyo maamulxumada aan horay loo arag, diyaarinta dastuurka 2012-ka, hirgelinta habka federaalka, doorka iyo faragelinta dalalka shisheeye, doorashada 2016-ka
iyo arrimo kale oo Soomaaliya nasiib darro Soomaaliya waxay noqotay goob ay isku hirdinayaan dalal dhowr ah taasoo dhibaato weyn ku haysa nabadda iyo dhismaha qaran Soomaaliyeed ujeedada dadaalkaygu wuxuu markasta ahay inay ka dhalato dalka Soomaaliya dowlad hanata talada dalka iyo inaan marna dib loogu noqon dariiqii iyo dhaqankii dumiyay qarankii Soomaaliyeed walaalayaal madaniyaal iyo martooyin runtii halkan waxa weeye waxa ii weheliyay musharaxnimadeedii weeye oo ah hadalkii uu ka dhawaajiyey cabdi professor cabdi ismaaciil samatar xildhibaan waxaad tihiin madax mas-uuliyiin la socota xaaladda dalka ku sugan yahay guuxa dadweynaha warbixinada dhaylada iyo kadeedka xambaarsan ee hay-adaha caalamiga ah ka qoreen dalkeenna kuwaasoo ka hadlaya musuqmaasuqa maamul xumada iyo arrimihii hore aan hore u soo sheegay waxaad la socotaan wararka xasaasiga ee laga faafiyey xubnaha baarlamaanka cusub ee hadda aad maanta aad fadhisaan taasoo ay ka imaan karto marmarsiyo faragelin shisheeye iyo hanjabaad waxaad la socotaan digniinta beesha caalamka ku celinayaan mar kastaba marar badan waayahan dambe oo ah inay ka fiirsanayaan la shaqaynta dowladda dhalan doonta haddii doorashada madaxweynaha aysan noqon mid hufan oo xalaal ah qof kasta oo mas-uul ka yahay waxaa ka saaran mas-uul waa ka saaran wax ka qabashada dhibaatada Soomaaliya dalka haysata hase yeeshee waxaan rabaa inaan si gaar halkan ka sheego mas-uuliyadda cidda laga sugaayo inay wax ka qabato cabashada dadweynaha iyo xogwarramadaas dhibaatooyinka ku jira iyo digniinaha beesha caalamka inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka oo loo wakiishay inay ka taliyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaan hubaa inaad og tihiin cawaaqibka ficilkiina iyo go'aamadiina sidaas darteed waxaan ku kalsoonahay in xildhibaan kasta la tashan doono damiirkiisa mudanayaal iyo marwooyin anigoo ku tashanaya anigoo ku talagalaya in 120 ku dhowaad xildhibaan ay ku cusub yihiin baarlamaanka qaarkood ay dhalinyaro yihiin waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan xoogaal noqoshada dhacdooyinkii 4 sano ee lasoo dhaafay taasoo gogoldhig u ah isbeddelka la rabo 4 sano ee soo socota ku socoshada hoggaamin iyo siyaasad khaldan waxay dalka u horseedaysaa dib u dhac iyo kala daadasho 4 sano taladu waxay ku urursaneed xafiiska madaxweynaha oo haddii la ysku daro muddada uu dibadda uga maqnaay ay ku dhowaan karto sanad inta badan waxaa suuragal ah inaan la tixgelin saamaynta go'aamada madaxtooyada iyo hay-adaha kale oo sare ku leeyihiin miisaaniyadda maamulka iyo maslaxadda guud ee dalka waayo ficilkii maalin ay dowlad qaado wuxuu noqonayaa ficil soo socda ilaa 20-30-40 sano socon karaya marka inta aan la qaadin mas-uuliyiinta wax weyn baa ka saaran arrintaas inay ka fiiriyaan waxaan shaki ku jirin in dowladda federaalka ee dalka ka talinaysay 4 sano ee lasoo dhaafay ku guuldaraysatay fulinta xilkii loo idmaday isla markaana abuurtay dhibaatooyin cusub oo caqabad ku noqon kara dowladaha soo socda ama la dhisi doono xagga nabadgelyada waxaa la gaaray in la weeraro goob kasta oo muhiima oo ay ku jiraan madaxtooyada baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo hoteelada weeraraasoo khasaaro weyn geystay waxaana lagu dilay xildhibaano saraakiil shaqaale iyo shakhsiyaad magac weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed xagga dowladda wax isbeddela kama muuqan lama oga halka ay ku sugan yihiin tiro badan ee ciidamadii dalka loo soo tababarayay 10 sano lasoo dhaafay sabab mushaar la'aan iyo maamul xumo xildhibaanadii baarlamaanka ayaa ka cabanaya mushaar la'aan waxaa la kala garan la'yahay shaqada ciidamada booliska iyo nabad sugidda iyadoo inta badan ciidamadaas loo adeegso shaqooyin ka baxsan xilkooda shacabka waa ka niyad jabay inuu cadaalad ka helo hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka waxaana maciin la biday cadaaladda al-shabaab oo lala dagaalamayo ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka waxay dhalisay in wada shaqaynta shacabka iyo dowladda yaraato waxaana la marayaa
إن مردو جدتك حمر لمري وايو نولشو ددوينها عريلو كوكاشو سوتو دريغة أوس مالبا مالك دم بيسا سيحر مايو وحان حوا إن حل ديماندو عصوب بارلمانكو أي درين سيهين أرمها النبتقلية دي مقالة كجرتا وحان رجينا يا إني أرين تاسو تلا ككيني دونان هيداها عالميقا يكوا دولة فدرالكا قاركود waxay dabool ka qaadeen in la loonsaday malaayiin dollar oo dadweynuhu u bixiyeen canshuur ama deeq dalka dibadiisa loogu keenay loosiye waxa adag in la ogaado dakhliga dawladda soo gala oo soo mara gacmo badan oo ka baxsan maamulka dawladda waxaad ogtiin in dalku lahayn hal miisaaniyad iyo hal bangi dowlad goboleed kasta waxay leedahay miisaaniyad u gaar ah iyo bangi haday gaari karto dowlada federaalka iyo maamul goboleedyadu maanta waxay ka taliyaan magaalooyin kooban waxayna ku tiirsan yihiin ciidamo difaaca ciidamo ajnabiya oo gaaraya ilaa 30,000 iyo kaalmo shisheeye joogitaanka ciidamada ajnabiga iyo maamulada kala madax bannaan waxay muujinayaan إن من نمدا يقوم نمدا ذلك كلا دان تالته سياس درتيد بسم الله مول قرن أمديسن ولا جم مرمان سلوكس بدو من نمو يقوم نمو بوحدة أنت بدن وح على بلن قادة وح كقبشة نبت قليدة نبت نبت قليدة رادة هسيا شيء وح حسيد مدن إن دبا توين ككلا أهي استا سوماليا سيدا كلسوني درادة نحتا الله شعبك وهرت عن من نمو سياسة عدالة درو iyo wixii kale oo soo weeliya musumaasuqa isii saameynayaan mid walbana ay rabto in wax laga qabto nabadgelyadu waxay u baahan tahay siyaasad hadaf hoggaan fiican ciidan tababaran maamul iyo disiplin qalab dhaqaale garsoor iyo kormeer iyo dabagal marka hawlahaas oo dhan waa wax isku xiran waxaas oo dhanna waxaa lagu fulin karaa waxa weeye xalku wuxuu yahay helitaanka maamul dowladeed oo fuliya hawlaha loo baahan yahay oo isku xiran waxaan si gaar ah anoo ka duulaya fikraddii uu soo jeediyay professor Cabdi Ismaaciil waxaan gaar u soo qoray qoraal baaq ah oo aan leeyahay u soo hormariyana xildhibaanada oo aan markastaba ay salkeedu ahayd maanta xildhibaanada baarlamaanka cusub ayaa looga fadhiyaa samata bixinta qaranka Soomaaliyeed marka hadii qayb ka mid ah aan idiin soo koobo nuxurka adigu baaqaas waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee rasmiga ee talada dalka la wareegtay waxay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka waxayna lumisay inta badan taageeradii dhaqaale ee beesha caalamku ee tooska ah ee loo fidiyey markii laga baxay xilligii ku meelgaarka ahay sababta shacabka iyo beesha caalamku u sugayaan isbeddel waxay tahay dhacdooyinka lama ilaabaanka ee dhacay 4 sano ee la soo dhaafay waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in xilka laga qaaday laba ra'iisul wasaare iyo xukuumadahoodii ra'iisul wasaarihii saddexaadna markuu 2 sano gabanayay inuu isu soo taagay musharax isagoo ah taasuna ay muujinayso wada shaqayntii iyo kalsoonidii halkay gaarsiisneed maanta waxaan maraynaa in musharaxa madaxweynuhuna ku eedeynayo ra'iisul wasaarihii dhaxal wareejin iyo iibsi bad arrimo ku saabsan ra'iisul wasaarihiina uu leeyahay waxaa jira dowlado daris ah oo sida la filayo loo haysto Itoobiya inay tahay inay la safan yihiin musharaxa madaxweynaha waxaan rajaynayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay ka feejignaan doonaan cawaaqib xumada ka dhalan karta doorashada madaxweynaha doorashada musharaxiinta isku eedeynaysa khiyaamo qaran iyo dhaxal wareejin iyo adeeg shisheeye hawshaasuna waxay u taallaa waxa weeye xildhibaanadiina meesha fadhiya xatooyada xoolaha dadweynaha oo dishay sumcadda ummadda Soomaaliyeed waxay soo dedejisay in deeq bixiyaasha dibadda inay dowladda ka faa'iideeyo federaalka ku aaminaan maamulka deeqaha dibadda ay ku aamini waayaan maamulka deeqaha dibadda
maanta markii la yiraahdo waxa la xaday 1 milyan iyo 200 kun waxay u dhigantaa 500 waxay u dhigantaa 500 askari oo hal sano mushaarkooda oo mid walba la siiyo 200 oo muxuu ahaay waxaan leeyahay waxa weeye tilmaamaha la rabo in saldhig u noqoto dawlad shaqeynaysa waa shacab kalsooni ka dhex muuqato dhul iyo shacab israacsan dastuur heshiis lagu yahay iyo dawlad la wada shaqeynayo kuna dhaqmaya sharciga garsoor iyo loo siman yahay iyo shaqaale iyo madax ka dambeeya ixtiraamayana musharaxiintoodii waxaan idiin ballan qaadayaa waxa weeye haddii la ii doorto xilka madaxweynaha in muddo 3 sano gudahooda in dalku ay ka dhalato dawlad qaran oo tayo iyo karti leh oo ka turjumaysa danaha soomaaliyeed gaar ahaan waxaan caddaynayaa in ciidamada qalabka sida ee dawladda soomaaliyeed mas-uul ka noqon doonaan nabadgelyada gudaha iyo dibadda in shaqada hay-adaha booliiska nabad sugidda iyo militariga dib loo habeyn doono mid walbaba la xisaabtami doono xilkeeda howlaha hirgelinta waxaa ugu horreeya waxa weeye hirgelinta nidaamka xisbiyada badan diyaarinta doorashada arrimahaasoo dhanna iyo dhammaystirka dastuurka howlahaasoo dhanna waxay ka mid noqon doonaan iyo gunaanadka tababarada waxaan aad iyo aad ugu soo gebagabaynaa waxa weeye laba arrimood midda ugu horreysa waxaan ka codsanayaa mar kale xildhibaanada inay kalsoonidooda i siiyaan ballanqaadkayguna waa midkii aan hore u soo sheegay oo ah dowlad ama qaran uu hoggaaminayo dastuur iyo sharci ilaalinaya xuquuqda hase yeeshee ugu dambayn waxaan xildhibaanada labada aqal u sheegayaa in shacbiga soomaaliyeed maanta itaal daran yahay wuxuuna u nugul yahay musuqmaasuq laaluush eex iyo qabiilnimo iyo jahwareer iyo faragelin shisheeye waa mas-uuliyadda xildhibaanada baarlamaanka inay ka hortagaan hubiyaan waxna ka qabtaan inaan laga faa'iidaysan tabardarrada iyo kala qaybsanaanta oo laga dhaxlay colaaddii sokeeye iyo hoggaamin xumada joogtada noqotay waxaan ilaahay ka baryayaa inuu idin waafajiyo inaad si saxa uga turjuntaan dareenka welwelka iyo baryaha shacbiga soomaaliyeed wabillaahi towfiiq